أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مركو غوري سمد ري جبوتي دمهان تودي تدلك جوتي انت دي بدي جوتي بحانكو سلام على سلام تسلام كالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلامتك بعدنا سيدي عيادة سيدي عادر نهد وحني بينا الرحمن كالرحيم كالتواب كالرزاق أنو برين نود مدافين ينو هذا لنو هكاج وحان هدنا فرصد كاكفا يسنا إنا آدي آد أصاد رحم باليو ولا لهينا ري جبوتي للنتا ري جبوتي اسكود دايدا إني تكتو maalintii dhawayd balbala xaafadda balbala ee si xoog ah ay dawladdu u gashay ay dad badan oo wadan oo reer Jabuuti oo kaarar ku warqado hoggaaminaysa ay ku qaaday ku masaafurisay barna ilaa ay dawladdu dhaqa oo u geysay dawlad geysay xuduudda Itoobiya geysay barna ay geysay xuduudda loo yaacday. Waxaan hadaba halkan ajiladana kaga faa'iideysano alle wax kale ma walaalay waxaan halka ka arkayna wax fool xuma caruur yar oo reer Jabuuti dumar hooyooyinkeena habla walaalaheena iyo dadkii nolosha ay ku nool yihiin halkay joogan oo meelaha ugu laga burburiyay iyagu halkaan ugu tusay kaararkoodii wadanimada walaalahay waxaan leenahay hadaba intii karaankeena ummada reer Jabuuti ee dalka joogta iyo inta dibadda joogtaba waa inaan dhex isqabsano waa inaan ummada u gargaarno kuwa hadda maanta halka joogan ka arkayno iyo kuwa kale loo yacdo lageeyo in loo gargaaro sidii degdeg ah in loo tabaaleeyo in la gacan qabto waa islaanimay ku jirtaan isgargaarno waxa halka ka socda wax fool xuma waa wax fool xuma baan leenahay. Dawladdu waxay doonaa ku marshooto maxay caruurta geysteen maxay hooyooyinka geysteen maxay dumarka hooyooyinka hablahan arkeen maxay geysteen halkay ku jiraan waa halu bilaad ku noolaan karin halkaas waxa halena hadan roob ku daay Allah iyo balinta gorgorta aniguna wixii karaankiga diyaar baan lahay inta gorgorta aan dhex isqabsano inta dibadda joogta iyo gudaha joogtaba in degdeg loo furo account loo furo oo lagu soo gargaaro wixii raashin la siin karo wixii dawooyin la siin karo wixii lacag lagu geyn karo bal han tus rajo rajisiga inaan dad walaalana isku duubanahay walaalahay bal eega fulxumada halka socota ajalada inta kale waa niideen in ku dhageysta daawada ka faalooda bal eega halku rajimku socdo Allahna gargaar leena Allah culumadeena iyo umada reer Jabuuti xabsay ku xiran dulan ku xiran Allah soo daayaan leena Allah umada reer Jabuuti dhamaantood ila Allah gargaar leena fulxuma meesha ka socota bal han sara kacno intii aan kareen ee waxba bixin kareena bal haa ducada ku darto sida ayo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Maxay hayday ku sugeyno sharciga walaalnimadayda walaalahayaga Allah hoos joogno waa haarkayaga wadaniga Allah hoos wadano oon meel kale ka haysin oon maxay hayday wadan kale oo nagu wareegi karnaa jirin oon meel kale oo ka tagi karnaa jirin oo wadankayaga aan la fadhino sharcigaygana aan haysano oo walaalahaya haddii ay wax jawaab ayna weydiiyaan waxuun baan u celinay walaalahay waxba jawaabna ma weydiinay habeen madowbay nagaleen saddexdii habeenimaas ka qotimiday dadweyn way nagaleen salaad baan ugu xireen saacadda xigaayay yaa sayalka subaxnimo lama sideed ayaan nagu jiray ayaan laga rawaa walaalahay sabab maxay ay codasho uga rabnaa hukoomadu waxay ku dhawaaqday markasta ay dhukacaynkan ay u tala gashay inay baabiiso dadkan dhukan degan dad ma aha sharci haysta ay jiraan abla arinta ma aha waxaan sharci haysan ma ku yiri waayo sharci bay wada haystaan waxaan wada kale ku yiri sharci dheer aan haysan meesha ugu yar waxa ka soo gaarsiin waydo sharci gaar waay ma ina wixii kale u haysta ay soo roqti soo biyo dawlay ka soo celisay dalka ma hin bay ilaahay dalka ay taqaas wayna soo dib ay soo celisay sabuuti ayaanu sanad kale salaamu alaykum waxba wala barakaatu akaanu masuuliyo habe garee hanu maxaa num iyo kan tamayuu aw kibari nool uu iskool u tii to magaalada suugay magaalada gudashay suugay anuu waa esa ku be hana xaqta ribeedi iyo kibari uu tusi hooyo kuna meete hana ka saaman habad saaman ma dhigay بريانی اسکول یعنی این نیا لینی های نمیول منای انو یو حتا متنای تما کلمه ها سوگه هی کای ما اوکی کای نولوی
إني تعبت سويت عمامة يو أبسط ما يسمع فرد قداس تسمع وعارف أنا وسمع يو كاد كابار أبسط ما دي توك أهل خير كيف مش خير مش خير شامل كار خنا قاعد نكش تيار. سوبر دار. هذا سين. هل بقرمه؟ dadkaas maxaa ku dhaqay ubadku maatadii iskoolkoodu ku dheer yihiin baanahay dani kadaa iska qaada anagu halkaas aan iska joognaa waan iska muuqanaa shirciga wakaas